madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Professor Xasan Sheikh Maxamuud ayaa ku codsaday ururada bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba kuwa dalka inay ka qayb qaataan amaanka guud ee dalka. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan Muqdisho nooga soo diray. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee ka hawlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan horumarinta dalka iyo xasilooni ku soo dabaalida guud ahaan dalka Soomaaliya. madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay ururada bulshada rayidka ayaa waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan xaqiijinta ammaanka dalka. waxaan u baahanahay bulshada rayidka Soomaaliyeed inaan ka codsanayaan, adiguna aad garanaysaan in arrinta amniga aan wada istaagno booliiska iyo militariga iyo amison iyo kuwo kaloo badan haddaan birinta dibadda ka keensano ma ku filna, wax badan ma ka qaban karaa. dagaalka markuu fronti leeyahay oo cadowgu xagga u joogaa intaa la kala joogaa la leeyahay, askarigu waa doorkiisa waa kasaa, laakiin nin sariirta kula jiifo, dukaanka kula gadaa, baabuurka bi-aka kula wado ama kula saaran, maxaa wadada kula maraayo, masaajidka kugula jira, askarigii muxuu taagan wata ama qoray silsilad ay ku wareysantahay waxba kama qaban karo. laakiin waxa wax ka qaban karo waa idinka. maalin walba waa la dilayaa, wiilashaa sidaas ay ka dayranaynaa, maalin walba waa la dilayaa. waxaa loo dilayaa inay magacaasi qaateen oo ay dagaalkaas ku jiraan. bulshada rayidka waxaan ka codsanayaa inay dib u noqdaan wixii ay ahayn jireen, ay dib ugu noqdaan dadka, inay dib ugu noqdaan lagu dhiirado. haddaanan ku dhiiran oon wada cabsanno, cabsiduna marar badan aanay run ahayn, duruufahan waa ku sugnaanayna ama waan ugu dheeraanay xataa safarka aan uga baxayn si aan usoo gaabino, waa inaan qiimi zaa'id oo sax aan hurna. Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay wax ka qaban doonto musuqmaasuqa ragaadiyay Soomaaliya, isagoona ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay in lala xisaabtamo. maanta marka maxaan u baahannahay dadka horta mas-uuliyadda u dhiibayna basical xuquuqdooda inta macquula inaan u helno, hay-adihii iyo institutionskii ka shaqeynaa. soomaaliya waa corruptionkeed waa zaa'id markale ma badan waa run, laakiin haddana feer ma ah, laanna waxaa nahay dal aan lahayn tuuriski corruptionka lagula dagaalamahayba meel nooma yaalo, ma haysana, gacanta kuma haysano. marka boolkaan fur haddaan ku dhaho qiyaabaan aanan kuu dhiibin, kadibna aan ku dhaho boolka uu furi waayo uu ku guuntaraystay, waa dhibka nahaystay ka mid tahay. feer ma aha ayadoo dalkaana institutionska ay ka maqan yihin. haa, institutionka muxuu ka maqan yahay, anaga mas-uula, anagaa samaysan wey, laakiin haddana corruptionku waxaa lagula dagaalamaa waa tuu institutions public finance. marka qaybta corruptionka impunity-ga hadda waa kaadashay qof dilay wax dhacay, lacagtaan u baahan 100 shilin aan u baahnayn dadweyne oo 50 shilin aad keenteen, 50-kii kale waa keeni weyseen, 50-kii aad keenteen A B C D ay ku baxday, kusoo dara si aan haddana maxaa D iyo H iyo B aan u gaarno inaan dahno, waa ballan qaadaynaa, waana muxuu ahay waajib allaga naga saaro impunity-ga taakuna accountability-ga, yacni in la xisaabtami karo. madaxweyne Xasan Sheikh oo soo hadal qaaday sida looga gudbi karo dhibaatada ka taagan Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dagaal uusan xal u ahayn Soomaaliya. sababahaas kaloo badan marka inaan qoraa ka inta qaadano aan xabada ku ridano bas maxaliso frontigii dagaalka meela la gaarsiiyey, laakiin dee kuma ekaanin beledkii dhex joogaan, waa kuwan nagu dhex jiro maalin walba inta wax taqaxinaya annaga. marka dowladda waxaana laga rabaa un rabnaa inaan ku dhaqaano asbaabtaas dadka shabaab gelisay inaan baabiino, kii dhaqaal darro u galay fursad oo ku shaqaysan karo iyo meel ku shaqaysan inaan siino, kii arsi iyo ciil la baday u galay dib heshiisiin iyo nabadayn inaan deegaanadii iyo meelo ku noolay ka sameeyay oo kalsoonidii dadka iyo mujtamac isu qabay lasoo celiyay, kii caqiide u galayna in loo sheego caqiidadii saxda inaanay saas ahayn oo iyadana laga shaqeeyo. marka dowladdu waajibaadka saaran waxaa kow ka ah inay la timaado waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan sidii ay ku adanis gareen lahayd. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay ururada bulshada rayidka inay ku soo biiraan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.